magaalada Dhoble ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay soo gaaray dad ka soo barakacay abaartu ku dhufatay dalka iyo dad ka soo laabtay xiriyaha qaxootiga dhadhaa iyadoo dadkaasi iskuulka waamu u fidiyay fursad waxbarasho oo bilaash ah. Waxaa saaka kormeer shaqo ku tagay iskuulkaasi iyadoo si toos ah u socdeen xiisadii caadiga ayaa ardayda waxay qaadanayeen casharadii iskuulka. Ayaa waxaa la kulmay maamulka xigeenka koowaad ee iskuulka waamu Sheekh Maxamed Samiic wuxuu nagu warbixiyay xaaladda guud ee iskuulka iyo xilliga la aasaasay. Waxaa maamulka xigeenka iskuulka waamu nagu warbixiyay in ay jiraan arday ka soo laabatay xiriyaha qaxootiga dhadhaa oo markii hore haysatay waxbarasho la'aan inuu iskuulka waamu u fidiyay fursad waxbarasho oo bilaash ah iyadoo ardaydaasi qaarkood ay ka faa'iidaysteen. Arda far badan ayaa manaha iskuulka uu qaaday oo kafaalo qaaday oo waxbarasho lacag la'aan ahaa uu siiyey, sida fasalka koowaad oo mar walba lacag la'aan ahaa isaga oo ardada si loo jeclaysiiyo waxbarashada fasalka koowaad. Iskuulku manaha wuxuu caado ka dhigtay iyo dhaqan iyo wax la yaqaano inuu ku soo dhaweeyo ardadana waxbarashada uu jeclaysiiyo fasalka koowaad waa firii. Sidoo kaleeto agoonta iyadana firiig uu yahay iskuulku iyo dadkii kale duruufaysanba wax fara badan baanu ka qabanay xagga. Ma jiraan dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga dhadhaab iyo dadkii abaarta ay soo barakicisay magaalada Dhoobley ku sugan in aad caruurtooda fursad waxbarasho oo lacag la'aan aad u samaysaan? Su-aasha aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkii qaxootiga ka soo laabtay iyo dadkii macnaha abaaraha ka soo cararay labada qaybood bay ina soo gaadheen. Ardadiina iyagoo waxbarasho la rabay imaadeen iskuulkana si fiican buu usoo dhaweeyey, wixii karaankiisahana uu ka qaatay dhammaana ardayda waa ku adwareysanaysa kuwii baadiyaha ka imaaday iyo kuwii qaxootiyada ka soo noqday qaybahana way naga joogeen ardadu awoodina aan si firi ahaa aan u qaabilayada. Dambeyntii waxaan wareysi la yeeshay qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay fursadda waxbarasho ee bilaashka uu fidiyay iskuulka waa hooyadoo iskuulka waamu uu ka mid yahay iskuulada ugu daada weyn ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ayaa waxaa maamulka iskuulka waamu ugu baaqaya waalidiinta aan awoodin in caruurtooda ay ka bixiyaan waxbarashada inuu iskuulka waamu u fidiyay fursad waxbarasho oo bilaash ah. Waxaan uga mahadcelinayaa maamulka. Markii hore waxaan ahaa baabamundo oo xootiyaanka imid xerooyinkan dhadhaaf la hoosta waxbarasho la'aan oo 6 biloodan ahaa waama laygu sheegay waan imid. Waxaan hadda dhigtaa fasalkayga hore oo aan lacag la'aan ku dhigtay. Mar labaad aan uga mahadcelinayaa maamulka siday waxbarashada lacag la'aan iga dhigan. Marka dareenkaaga ka waran bal dareenkaaga siduu yahay? Dareenkayga walaa uu sareeyaa, inkastoo aan siday waxbarashadii hore ay ka duwan tahay hadda midnana ka fiican. Ahmed Sultan Shiine, Telefishinka Caalamiga Afrika Cable, magaalada Dhoobley, Jubbada Hoose.